magaalada Hargeysa ee Soomaaliland waxaa dhowaan laga hirgeliyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee ciidamada amniga, kuwaasoo ka kooban 10 gaari, waxaana la sheegayaa in durba ay saameyn abuureen islamarkaana door weyn ka cayaaraan dhinaca sugidda amniga magaalada Hargeysa. Haddaba gaadiidka sida uu shaqeeyo iyo ilaa iyo iminka sida uu u guuleystay waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa kuna eegaya wariyahayaga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. gaadiidkan waa nooca alaaba ay isticmaalaan ciidamada ammaanku islamarkaana ka howlgala gurmadka degdega ah, ayaa lagu wadaa inay door ka qaataan sugitaanka nabadgelyada iyo inay u gargaaraan bulshada haddii ay soo wajahdo ammaan darro, iyagoo loogu talagalay inay si sahlan u soo wici karaan si ay ugu soo gurmadaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Cali Maxamed Warancadde, oo isaga ay wasaaraddiisu mas-uul ka tahay nabadgelyada, ayaa sheegay inay doonayaan xoojinta xidhiidhka bulshada iyo weliba ciidamada ammaanka. sida keliya ee lagu xaqiijin karaa waxa weeyaan nabadda dalkan iyo xasiloonidiisa marka ay buliiska iyo bulshadu wada shaqeeyaan. Xiriirka waxaan doonaynaa inaan aad u xoojino. Iminka waxaanu keenay baabuurtan la yidhaahdo ootootada. Baabuurta waxaan ugu talagalay inay noqdaan xiriirka u dhexeeya bulshada iyo buliiska. Tan iyo intii la aasaasay, gaadiidkan ayaa si weyn looga dareemay xaafadaha magaalada Hargeysa, iyagoo inta badan gaaf wareega shaaraacyada islamarkaana muddadaasi fuliyey howlgallo ay ku soo qabqabteen dad waday ammaan darro. Waa sida uu VOA u sheegay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. hirgelinta gaadiidka gurmadka degdega oo muddooyinkaba si weyn ay isula dhex marayeen hadalhayntooda bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay muhiim u tahay wada shaqayn ay ka helaan bulshadu, ayaa taliye Fadal uu ka shaqariyey inay si wacan isu fahmeen bulshada. dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa dhinacooda ku qaabilay dareen soo dhaweynaya, oo qaarkoodna ay dalbadeen in laysu xiro shirkadaha isgaarsiinta si ay si sahlan ugu suurto gasho helista gaadiidkan. gaadiidkan oo indhaha ku qabanayaan iyaga oo ku sugan magaalada gudaheeda ayaa durdaba la dareemay in xilliyada qaar ay culays ku noqon karto, iyadoo aanay jirin ciwaan rasmiya oo u sahlaya inay si degdeg ah u soo gaadhaan goobta looga soo baaqo. hase yeeshee, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warancadde ayaa sheegay inay haatan ku howlan yihiin inay sameeyaan ciwaanadii rasmiga ahaa. Midda keliya imkaan u baahanay waxa weeyaan inaanu magaalada u sameyno addresses ama wadooyinka iyo xaafadaha si ay ugu sahlanaato ninka ototada wada ama 99ka wada iyo ciidanka inay markiiba garan karaan halka qofkaasu uu joogo.